isku eega weyno dhaxaysayo waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo u soo dagaalamay dalka Soomaaliyeed anigoo dagaal ku jira yaan ku qaan gaaray warigay ma shaqaysan shaqo guud mooyaan shaqo gaar maana qabsanin waxaan u soo dagaalamay naftaydi iyo dhiigaygan u horay dadka Soomaaliyeed yaan u soo horay waxaan u shaqeynayaa u taagnaa ilaa hadda in aan xaqiijiyo ummada Soomaaliyeed qof ka mid uu san ciil qabin inuu sanin gunnimo iyo inuu daciifnimo ugu hoos noolaado taas shisheeya ahaa dhargigu iyo dhibkii uu lahaa nimankii dhargiga ahaa ee ogeydeen ayaa dib isku soo abaabulay oo rabay inay waxa weeyaan xukunkii ay dowladda federaalka carqaladeeyaan oo mar labaad ay Itoobiya dib ugu soo noqdaan iyaga oo sheeganaya ururo kale iyaga oo siyaabo kale u socda marka waxaan leenahay haddaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo xukuumadiisa mudaharaadada laga sameeyay Gondar iyo Baxardaar iyo meelo ka mid ah Oromiya waxaan leenahay waa sharci darro waxay u mudaharaadayaan waa dembi qorshaygu kaas u ahaa mabaadi'da caynkaas ahaa markii aan arkay arigoo dadkaygii ku waayay oo dantaydi oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako milkiya aniga kuma lihi boos kuma lihi oo guri kuma lihi oo xoolo ma lihi maxaa yeelay intaaba intaan ka tegay yaan danta ummadda u baxay anigoo sidaa ugu soo dhintay markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed qaabka ay ila dhaqantay qaabka ay u shaqaysay gaalkacyaal laga qabtay saddex habeen baa laygu hayay si fool xun oo ihaana ah layla dhaqmay waa layga soo qaaday Muqdisho lay keenay waxaa layla dhaqmay si fool xun oo ihaana ah layla dhaqday markii aan arkay iyadoo intii galay garda duubay oo indhaha layga xiray anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyay ciidanka Itoobiya waxay ahayd arrin aad iyo aad iga cadhaysiisay aadna iga naxisay waana waxa weeye sidii mar labaad dhargigu soo noqon lahaa marka anagoo Soomaalida oo shacabka Soomaalida iyo xukuumadiisa waxaan u cadeynaynaa in mar dambe deegaanka Soomaalida xukun dhargi la yiraahdo ama wax u eegtoona inuuna soo noqon karin markii aan arkay in mar kaleeto airport ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga maqaan bay dhabaynahayd waa suuragal markii aan arkay intii laga soo dejiyay aan qiyaasay in sawir laga qaadanayo isla markii mana diyaaradii lagu celiyay markii lay geeyay goday oo isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteedii xumayd oo goday joogta dhaanta markay ugu dulqabsadeen aflagaada markay ii miiseen sayii ahayeen markii laga qaaday anigoo ihaanaysan oo ka tiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan waxaan aaminay inaanan dal lahayn waxaa iga dhaadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn waxaan arkay oo nisiri arxan malihid waxay iga baaday arintaasi waa murugo aad waxaan ku lulbaa la isku eega weyno dhaxaysayo adigu baa dararaad ka qoslaysay dooshe
Feel and make it so. Feel and make it so. Feel and make it so.